sharciyan runtii uu hor yaalla maanta waxaan qabaa 18 sano in laga tiro qaangaarnimada islaamka lagu sheego 15 sano meesha 14 sano ay ka bilaabanaysay in qofku dambi qaadi karana in laga soo qabto ayaan qabaa oo qodobkaasi ee arrinkaas guddi uu ka soco بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم قدومك قدوميها وسلامي يا حلبان ندى يا ورباهنتا بهد ورباهنتا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدي يوم قدوك يلو شرعيا دائرتا قدوب بدنا جراء ومركا أباها إن قدوها الله قلب tusaale hadda waxa jira ujeedada sharciga la yiri qodobkiisa saddexaad in la qadariyo la yiri culayska maskaxda midda jireed ee daayarta lana siiyo adeeg dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda waxaan u baahanahay inaan ogaano adeega dheeriga waxa uu yahay halkaas kuma xusna marka waa in la sheegaa adeega dheeriga ee u baahan yihiin muxuu yahay taasna waa in la soo saaro meesha in lagu xuso قدر تحيا وحي تايو أخنتي آد إسوكو نحجرا وحالا لي هاي سيدو كلا قدر كافر سناد يجيز كعالمي حقوق دا عرورتا محكمة دا وإن سيدو كلا أود محكمة دا أود دا أولا هبالي لجيسي دا أود دا لك كوا قد كستا أداني سو أي كي يرتاي سيدير يطلان سنة وهي هاي إسلام هاي شاسا وحالا قولي دا يروحا لولا جيرا قد كستا أداني سو كي يرتاي أفر يطلان سنة qof kasto daadiisu gaartay 14 sano kana yartahay 18 sano aad waxay isugu lifaaqan oo aan kala cadayn da'da waxaan codsanayaa abdowrayaasha inay aamusaan abdowraha iyo tiimkiisa meeshan waxaa jira 14 sanona waa la leeyahay 18 sanona waa la leeyahay da'yar waa 14 sano سيدي يتوان سنة كي يرنوا لليه هاي شرعي يعني وإن أضع الشغوب بيراوة إن أضع شرعة الإسلام كا سيدا أي قبطو قان جار نمدا وإن شرعي أضع ما أهمية إن شرعي الله عبايو إن شرعي وابق سنين قان جار نمدا إسلام كا ما أها إن سيدي يتوان سنة من لغو شاغ من لغو شاغ أفر يتوان سنة arrinkaas dhiba ma wanaagsana waana arrin hadhow keeni karta in si qaldan loo isticmaalo marka annaga maadaama aannahay xildhibaanada federaalka sharcigan runtii uu hor yaalla maanta waxaan qabaa 18 sano in laga tiro qaangaarnimada islaamka lagu sheego 15 sano meesha 14 sano ay ka bilaabanaysay in qofku dambi qaadi karana in laga soo qabto ayaan qabaa oo qodobkaasi ee arrinkaas guddi uu ka soco inta kale xildhibaanada la qabaa oo ay ka mid tahay in kooramka lagu saxeexay 7 qof ay tahay guddigana uu ka kooban yahay 18 marka intaasaan kusoo koobaya aad u mahadsantiin abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.